madaxweynayaasha dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland oo berri imaanaya muqdisho xilli galabta wafdi hordhacwa ay soo gaareen magaaladan. taliska ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad oo digniin u diray ciidamo ka tirsan milatariga soomaaliya oo furumihii dagaalka ka soo baxay. golaha wasiirada puntland oo maanta meel mariya xeerarka isgaarsiinta maamulkaasi iyaga oo sidoo kale ka hadlay ammaanka. madaxweyne qoorqoor oo magaalada dhuusamareeb ka daahfuray mashruuc biyo nadiifa lagu siinayo dadka danta yar. muslimiin ka carooday kitaab qur'aan oo lagu gubay iyo dibadbaxyaal caraysan oo isku dhacay dalka Sweden. iyo wasiir dadkiisa u yaqaanaan digaagii gubtay. waa habeen sabtiha taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 8-aad ee agoosto sanadka 2020. axmed maxamed ibraahim ayaa faahfaahinta warkan u diyaara. waa mahadsantaha axmed saciid axmed. bismillahi raxmaan raxiim. dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna. madaxweynayaasha dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland ayaa lagu wadaa in beri ay yimaadaan magaaladan muqdisho xilli galabta wafdi hordhac u ah ay yimaadeen isla magaaladan. cali cilmi salaad haynoo soo koobo warkan. madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland saciid cabdulaahi deni iyo axmed maxamed islaam madoobe ayaa la filayaa maalinta axadda ee berri ku beegan in ay soo gaaraan magaalada muqdisho. wafdi hordhac u ah labadan mas-uul ayaa gelinkii dambe ee maanta yimid magaalada caasimadda ah ee muqdisho. madaxda maamulada puntland iyo jubbaland saciid deni iyo axmed madoobe ayaa muqdisho u imaanaya in ay kulan la qaataan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo, waxa ayna ka wada hadli doonaan heshiiskii ka soo baxay shirkii dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey doorashada ka dhacaysa dalka sannada 2021. mas-uuliyiinta maamulada puntland iyo jubbaland ayaa diiday qodobadii ka soo baxay shirkii dhuusamareeb 3 oo dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho deegaamaysan. beesha caalamka iyo taageerayaasha soomaaliya ayaa ku cadaadiyey deni iyo madoobe in ay yimaadaan muqdisho oo ay la hadlaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo si xal looga gaaro diidmada labadan mas-uul heshiiskii dhuusamareeb 3, xalna loo helo si dalka ay uga dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. taliska qaybta lixdanaad ee ciidanka milatariga soomaaliya ayaa digniin u diray ciidamo ka tirsan milatariga soomaaliya oo furimaha dagaalka iskooda iskaga soo baxay. jenaraal maxamed cabdulaahi sheekh ciro, taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu digniin u diray ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee qaybta lixdanaad ka tirsan kuwa oo iskaga tegay furimaha dagaalka. ciidamada ayuu ku tilmaamay taliye ciiro inay hayaan shaqooyin leexsan sida ilaalinta mas-uuliyiinta koonfur galbeed soomaaliya oo dhaqameedyo iyo kuwo kale oo danay iyaga u gaar ahi u wataa. intaa wuxuu ku diray hadalkiisa taliyuhu in loo baahan yahay muddo 24 saac gudahood in ay ku soo laabtaan ciidamada maqan qaybaha ay ka tirsan yihiin. ma jirtay askar badan oo staafiya ka maqan oo la jaraan wasiiro, la jaraan xildhibaane, odayaal, malaaqiyo. taas way baa dhabar jabka hataa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 8-aad oo edmund ani ilaalada ammaanka iyo hareeraha magaalada baydhabo iyo shacabka la koonduruway. taas mas-uuliyiinta ciidamadaas la jaraan ma inku digay ani arday ciidamadaas hasku diraan, ha ka nagaan ciidamadaas unugyadii iyo kooxaha iyo hurimaha iyo ka tirsan yihiin ani arday ahaan nagaan. mas-uuliyad ma ah ani ad arday difaaca la ka jiifi shacabka koonfur galbeed ka jiifi, ada ku aruursata ciidankii guriga kingwardiyan, haddana ada hadhow mikrofoonka qabsata erta qaybta lixdanaad guutada 8-aad wal materyaal walnan wabadaan waajibyoon maguudaan difaacina ha ku bahan inaad erta kan kore adinagadaas. marka sidaas daraadiye mas-uuliyadanoo saaran ani arday ceebtasay qofkaa ka nagadaas way buwaha anuga especially taliyaha qaybta lixdanaad iyo khaasatan taabadaas. mas-uul kasta may arday ku digay haddii askarigii usaadir waaye ogaaday meel kasta meel isroogyaalink waanu askarigaas way wade shaqadii qaranka yaalindiree meel alla meel isku kaboon yaalindiree. taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal maxamed cabdulaahi sheekh ciiro ayaa dhanka kale waxa uu shaaca ka qaaday in muddada ay qabteen askarigii ku soo laaban waaya ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan sida uu hadalka u dhigay. ma indiree dadka noocaas oo kale ani arday ciqaab adag mutaysado doonaan qodobka 29 xeerka ciqaabtoodka dagaalka aragday mutaysado doonaan may naqdo kortee in lili toogad may naqdo kortee in arday dareeska la ku siib ani xuquuqdii waayaan walbadan oo ciqaabee mutaysado koraya arday iyo furum. marka askari goob dagaala ku bay sidii wayba toogashu way war alla walaagi hadda ku bilaawada sida hadda hore aan sheegay laan linku dul qaadaw
sirkaal haday ama askari haday goobti shaqadiisa ku tabad amar laha ku dhaqaqa war alla walaay sharci uu isku helo leey way ba taas afis male uu soo shalay hakabiir ciidanka hoggaanka dalka Soomaaliyeed ku biiris ciidanka hoggaanka dalka Soomaaliyeed sidii may lahayd waa nin ikhtiyaarkiisa la yahay ikhtiyaar jeel lahayd uu soo hakabiir may khasabna la ana lanka babada korna shaqadaas ama uu saad maray shalay dooraday hada way ba arji ha qorde ana shaqada ma qabo kor ama fulinuma ku atay ama sabab kale ku atay usulku fadaa inuu arday banaankaas dhig aan banaankaas ulum waa us dowladan qiyaameen waa ma shacabkan qiyaameen marka lan la ka jeefadi aan jeefto meerne usulka jeefo waa busuun ha meel ku baa marka aan umad ya qiyaameeyo macnaa marka siyaas daraadiye lan li ku dulqaado doon dulqaad ka dhamaade xuquuqdi askariga hadlay aan adina waajibki li kalaa gudoy sidaan oo kale ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Odawa Yuusuf Raage wuxuu amray in ciidamada haya shaqooyinka la xisan in ay ku soo laabtaan xeryahooda iyo qaybaha ay ka tirsan yihiin balse lama oga halka ay ku dambeeyso arintaasi golaha wasiirada Puntland ayaa maanta meelmariyay xeerka isgaarsiinta maamulkaasi iyo wana dhanka kale ka hadlay amanka deegaanka Puntland Umar Maxamed Soomaane madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa gudoomiyay shirka golaha wasiirada ee maanta lagu qabtay magaalada Garoowe waxaana shirkani looga hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda amniga deegaanka Puntland wax ka qabashada dhibaatooyinka ay xafra badan oo ku habsaday qayb ka mid ah Puntland midaynta akoonada dawladda dib u habaynta mushaaraadka shaqaalaha waxaana sidoo kale shirkaasi lagu ansixiyay xeerka isgaarsiinta maamulka Puntland markii shirka uu soo dhamaaday kadib waxa warbaahinta la hadlay afayeenka madaxtooyada oo ka warbixiyay muhiimadda shirka iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday ee wasaaradda amniga ee dawladda Puntland ayaa golaha la wadaagtay ugu warbixisay xaaladda guud ee amniga Puntland dadaalada socda iyo qorshayaasha dhinaca horumarka lagu sameeyay dhinaca amniga iyo waliba ee tirakoobka iyo tayeynta ciidamada dawladda Puntland oo meel wanaagsan maraya qorshayaasha lagu tayeynayo ciidamada ay ka socda gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland ee arintaas oo dabcan aad loo bogaadiyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dimuqraadiyadda Puntland waxa ayna golaha uga warbixisay meesha uu marayo qorshaha dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Buur Saalax iyo Galdogob iyo sida ay haatan wax u socdaan wasaaradda warfaafinta waxa ay golaha la wadaagtay xeerka isgaarsiinta Puntland oo dabcan si fiican oo loogu falaqeeyay golaha oo dood dheer kadibna xubnaha golaha wasiiradu ay maanta ansixiyeen waxa uu madaxweynuhu faray hay'adaha dawladda guud ahaan wasaaradaha in loo baahan yahay in shaqada halkaas laga sii wado oo horumar wanaagsan isagoo u rajeeyay shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hoggaaminayo la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxana wararka qaar ay sheegayaan in wafdi hordhac u ah madaxweynaha iminka ay joogan caasimadda iyadoona Saciid Cabdullaahi Dani saacadaha soo socda uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho si uu halkan wada hadal ula yeesho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay in xeerka doorashooyinka koota gaar ah laga siiyo haweenka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa si aan baqada warkaan xeerka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta waxaa la horgeeyay xilbanaanta golaha wakiilada ee Soomaaliland kaasi oo wax ka beddel lagu sameeyay xeerka doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa abriyahan dambe waxaa ka taagnaa buuqa dib markii la sheegay in lagu soo daray qodobka hor imaanaya dastuurka u degan Soomaaliland Cabdullaahi Xuseen Ciiga Balaaki oo ah gudoomiyaha gudiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Soomaaliland mar uu maanta ka hadlay xilbanaanta golaha wakiilada ayaa wax uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la laalo qoondada haweenka ee lagu soo daray xeerka doorashooyinka ee Soomaaliland isla markaana loo baahan yahay in dadka cadaalad loo sameeyo intaasi wax uu raaciyay in qodobka sheegaya qoondada haweenka uu ka hor imaanaya dastuurka u degan Soomaaliland maadaama uusan ku jirin doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kastoo ka baxsan xaaladda ku xusan qodobka 38aad iyo 24aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga mudaxilaadka la kordhinayo golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo la tashanaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Shaqaalaha dawladda iyo ciidamada qaranku dareeje kasta ha lahaadeen looma ogola inay ka qayb galaan ololaha doorashooyinka. Asxaabta iyo ururada sida hay'adaha garsoorka, hay'adaha madax bannaan, agaasimayaasha guud kamana mid noqon karaan xisbiyada iyo ururada hoggaankooda
guddiyadooda furinta qolayaasha dhexe iyo xukun xisbi way reeban tahay. Shaqo ka degida waxaa shardi ah in ay sida qoraal ku soo cadayso xafiiska ama hay'adda awoodda u leh cadayntaas. Guddidu waxa uu caddaatay in qodobka 67-aad farqadiisa 5-aad iyo 8-aad 7-aad farqadiisa 2-aad iyo 3-aad ay ka soo horjeedaan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo golayna wax koota la yiraahdo, siinayana xuquuq siman muwaadiniinta Soomaaliland. Sidaa darteed waxaa la laaday qodobada 67-aad farqadiisa 5-aad iyo qodobka 18-aad farqadiisa 2-aad iyo 3-aad. Arintan ayaa timid ka gadaal markii maalmo ka hor maxkamadda sare ee Soomaaliland ay sheegtay in doorashada soo socota ee golaha wakiilada Soomaaliland lagu galay doono qaabkii hore ee sanadkii 2005 maadaama cabashooyin fara badan ay ka muujiyeen beelaha dega Soomaaliland qaybo ka mid ah. Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafuray mashruuc biyo nadiif ah lagu siinayo dadka danta yar. Maxamed Cabdiwiile Tuuxo ayaa Dhuusamareeb inoogu soo waramay. Madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa daafuray mashruuca biyole oo ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee galmudug, waxaana maalgelinaya bangiga adduunka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee galmudug mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi ayaa munaasabadda furitaanka ka sheegay in mashruucani loogu talagalay horumarinta biyaha iyo adeega beeraha ee bulshada xoolo dhaqatada beeraleyda uuna soconayo muddo 5 sano ah, waxaana ku baxaya lacag gaaraysa $5 milyan. Waxa uu intaasi ku daray in mashruucan ay ka faa'iidaysanayaan 25,000 oo ruux, 14,000 oo ka mid ahna ay yihiin haween. Dowladda galmudugna waxay qoondaahaan ku leedahay mashruucan lacag gaaraysa $5 milyan, waxaana ka faa'iidaysan doona 25,000 oo faa'iidaystay ama 25,000 oo qof, 25,000 kun oo qof, 14,000 ka mid ah waxay noqon doonaan haween. Mudane madaxweyne, mashruucan biyole waxaa ku jira 5 wasaaradood oo kala ah wasaaradda qorsheynta oo ayadu mashruucan hoggaanka ah, wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda bii'ada ee dowlad goboleedka galmudug. Qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha kale ee qaybta ka ah mashruucani, kuwaasi oo kala ah biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha iyo bii'ada, ayaa dhankooda soo dhaweeyey bilaabashada mashruuca biyole ee hormuudka ay ka tahay wasaaradda qorsheynta galmudug. Waxay qaadan doontaa mashruuca uga aadan iyo waxa ka quseeya mashruucan, maadaama shaqooyin badan jiraan, ma rabo inaan ku sii dheeraado sharciga markaan soo gudbo ulid u noqdo si wasaaradaha kale u helaan fursad ay waraabkana ku wanaajin karaan xanaanada xoolaha. Haddii aan ahaan lahayn ay tijaabooyinkii iyo ku samayn lahaayeen ayay focuska saari doontaa. Haddii ilaahay mudane marooyin sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan doono wasaaradaha, waxay ka faa'iidaysan doonaa dhanka ka bax ee aan in badan oo ka mid a horumarka xagga beeraha aan aad looga qayb gelinay. Mudane madaxweyne, mashruucan dadku wuxuu bari doonaa insha allahu qaabka beeraha casriga. Galmudugna waxay noqon doontaa beera dhaqato, beeraley, xoolo dhaqata, dadkuna madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo daahfuray mashruucani ayaa bogaadiyey wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga galmudug, maadaama mashruucan biyole uu ka mid yahay kuwa ugu ballaaran ee hadda laga hirgelinayo deegaanada galmudug. Maxamed Cabdiwiile Tuuxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Dhegeystayaal warkaafina muuxidinka ka imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Dibadbaxyaal ka soo horjeeda gubista kitaab qur'aan iyo taageerayaasha garabka midiga ee Sweden iyo booliska ayaa isku dhacay intii lagu guda jiray saacado badan oo rabshado ay socdeen. Baabuur ayaa dab la qabadsiiyey, dukaamo ayaa iyana waxyeelo la gaarsiiyey iska horumaadkii ka dhacay magaalada koonfurta ku taala ee Malmo oo hadda la xakameeyey.
halka booliska dalka Sweden ay igana rabshadahaasi ay u xireen dad gaaraya 12 qof. Dhanka kale booliska ayaa sheegay in dadka ka qayb qaadanayay ay gaarayaan 400 qof, kuwaas oo badan dhalinyaro.